assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada jannalka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Boortugiiska. Waa casharka 16aad. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha allahu, ama casharku ku saabsan yahay pronomish iyo adverbius interrogativus. Interrogativus waa erayo su-aal weydiin, erayada su-aal weydiinta ee adverbius la xiriira falkaabka, iyo sidoo kale pronomish iyo magacuyaalka. Erayo su-aal lagu weydiiyo oo la xiriira falkaabka ama ficilkaabaha iyo magacuyaalka ayaan maantana sharaxaynaa. Waa cashar aad iyo aad u muhiima oo qasabta in si fiican loo fahmo. Marka interrogativus ayaa la yidhahdaa, interrogativus su-aal weydiin, su-aal weydiimo. Waa tusaale ahaan goorma, xaggee, sidee, sababtee, iyo kee ama kuma, iyo waxyaabaha la midka ah. Waa kuwaas waxaan ka hadlaynaa maanta. Os adverbios interrogativos introduzem uma pergunta exprimindo uma ideia do tempo, de lugar ou do modo. Erayada su-aal weydiinta ee adverbios la xiriira falkaabka. Tobanka qayb ee luqadu u qaybsan tahay waxaa ka mid ah adverbios, falkaab. Pronomish horan buu soo aragnay, magacuyaalo, weliba pronomish peswash oo shaqsiga ka hadla waan soo aragnay. Marka adverbios interrogativos, kuwa la xiriira falkaabka, waxaa ka mid a quando, marka ama goorma. Quando, goorma, markana way noqotaa. Onde, xaggee. Como, sidee. Porque, sababtee. Erayada su-aal weydiinta ee la xiriira falkaabku waxay qeexaan ama muujiyaan wax ku saabsan waqtiga, tusaalaan quando haddaad tiraa kul waqtiad ka hadlaysaa, lugar goob ku saabsan, lugar waa meel, onde oo kalaad tiri tusaale ahaan meel aad ka hadlaysaa, onde shta xageed joogtaa tiri meeshaad joogtaad ka hadlaysaa, dumoodu ay ka hadlaan sidaas oo kale, qaabka, como sidee aad tiri, the causa iyo sababtay ka hadlaan, porque sababtee. Marka iyadoo jumlada la geliyay waa kuwan hoose. Quando faces anos, goorma ayaa sanadku u dhammaystirmaya ama goorma ayaad sanad gaaraysaa, anaga waqtiga qofka u dhammaado da' u buuxsanto. Quando faces anos, quando marka waa maxay, goorma. Onde, ergan onde, xaggee, onde, xaggee. Onde mores, xaggee ku nooshahay. Tu onde mores, xaggee ku nooshahay. Onde mores, intee ku nooshahay. Onde marka waa kaasa adverbio ama interrogativo, su-aal weydiina. Como vou para a tua casa, como vou, sideen ku imaan karaa ama ku aadi karaa, para a tua casa, gurigaaga sidee ku imaad. Porque faltaste, maxaad uga maqnaatay ama uga gembisay aula, fasalka. Aula waa fasal, aula, ergaas waa fasal. Falta na waa maxay, gembin ama ka maqnaasho. Porque faltaste aula, maxaad fasalka uga maqnaatay ama u gembisay. Marka quando, goorma, faces anos, quando waa goorma, onde xaggee, como sidee, porque sababtee. Waa muhiim markaad su-aalo weydiinayso inaad intaan garanayso. Waad ka bedeli kartaa jumladdan jumlada kale adiga aad gashan kartaa, dhib malahan. Quando faces anos, goorma ayaa sanad ku dhammaystirmaya. Onde mores, xaggee ku nooshahay. Como vou para tua casa, gurigaaga sidee ku imaan karaa. Porque faltaste aula, maxaad fasalka ugu gambisa. Kuwa kor waxay ahaayeen interrogativos, erayada su-aal weydiinta, khaasatan kuwa la xiriira adverbios, falkaabka. Meeshan hoosena waxaan ku arkaynaa us pronomes interrogativos, ayaan ku arkaynaa magacuyaalada kuwa la xiriira su-aal weydiinta magacuyaalada. Os pronomes interrogativos introduzem uma pergunta sobre a identidade que o grupo nominal designataria.
marka waxay calaamadaha ama erayada su'aal weydiinta waxay muujiyaan su'aalo su'aalay muujiyaan waxaana ka mid a kan kee a ka mid a u kee maxay qual kee quanto meeqo kan shaksi oo kale marka hadlaysa kan ayaa leeda kan kan u kee maxay qual kee shay oo kale marka kahadlaysa hadda qual aa leedahay qof bani aadam marka hadlaysa ama noole kan aa isticmaalaya haddii waxaad ka hadlaysaa ma noole ay yihiinna qual inkastoo qual xataa mar qaar loo isticmaalo noole quantu quantu meeqo marka waxaa ka mid a kuwan hoos ku qoran oo kale kan fash anush kan fash anush yaa sanad u buuxsameeyey ama yaa sanad gaaray kan fash anush jawaaba marka meesha arita rita ayaa gaartay cali ayaa gaaray iska dhexdaarto cali ayaa gaaray ukikombrashti maxaad soo gadatay ukikombrashti maxaad soo gadatay morangush aan soo gatay marka jawaabta waatan jawaab gaaban inoogu kartaa morangush morango ayaan soo gatay strawberry morango waa strawberry soomaaliya waxaa lagu yidhaahdo waa laydinkan rabaa strawberry morangush khudaarta qaar oo aan waddankeena ka bixin magacyada uma garanayno marka inaan english ku sheegno waa ku qasbanay strawberryga morangush la yidhaha qofkii af soomaali ka wanaagsan intaa ku garanayana wuu nala wadaagi karaa insha allah uke combrashti uki maxaa uke combrashti uke combrashti maxaad soo gadatay quale uteu shabeu qual quale uteu shabeu waa tee koofidaadu koofidaadu waa middee quale waa middee uteu shabeu koofidaadu eeshti aad tiri marka waa tan eeshti horan usoo aragnay ama demonstratifus ayaan soo aragnay demonstratifus kan kaas tan taas marka eeshti waa tan quantus faltaron quantus faltaron quantus imisa ayaa faltaron ayaa gembisay imisa ayaa maqnaatay ama gembisay cinco alunos shan arday ayaa gembisay cinco alunos quantos faltaron imisa ayaa gembisay cinco alunos shan arday ayaa gembisay marka jawaabtu waa tan oo kooban marka meeshan waxaan ka baranaynaa waxay tahay kan kee waaye qof shaksiya marka ka hadlaysa kan qof albaab kusoo garaaco kale kenye aa leedahay marka kenye yaa waay ken aa leedahay kee ma dhahaysa ukee na waa maxay waay ukee maxay ukee kan fash anush sanad yaay u buuxsantay oo gaaray u alii cali ayaa gaaray u alii salaan riita darti ka bedel u alii uke combrashti maxaad soo iibsatay morangush aan soo iibsaday wax kalean soo iibsada waa dhihi kartaa meeshaas quale uteu shabeu quale uteu shabeu waa tee koofidaadu koofidaada koofiyo badan oo meeshaas leeyaal marka arta kale quale uteu shabeu tee ah koofidaada eeshti waa tan aad leedahay marka eeshti oo soo sheegna waxa kuu dhow ayaa lagu sheegaa lagu qeexa ama qofka hadlay u dhow quantos faltaron imisa ayaa gembisay meeqo ayaa gembisay cinco alunos shan ayaa gembisay marka aad iyo aad u fudud yahay casharkaas waxaan rajaynayaa inaad fahamteen pronomish iyo adverbush introgativus introgativus waa su-aalo weydiin ereyo loo isticmaalo in su-aal lagu weydiiyo waa kuwan quandu goorma onde xaggee komu sidee burkee sababtee kuwaasaan kusoo sheegnay inay yihiin introgativus adverbush introgativus sidoo kalena hoos waxaan kusoo sheegnay kan ukee qual quantus oo iyagana aan ku sheegnay inay yihiin pronomish introgativus qaarna magacuyaalkaay la xiriiraan qaarna waxay la xiriiraan adverbush marka kan ukee qual quantus aan hoosna ku sheegnay aad iyo aad ay u fudud yihiin waan qiyaasayaa inaad jumlado kale hadda adiga dhisi karto jumlado kale dhis adiga oo erya isku aadaati adoo ka faa'iideysanaya erayadan
Quando, onde, come, porquê, osna, quem, o quê, qual, quantos. Jumlada marcadigas, magacyo iyo iskusoo kenken, sidaa ku dhis inaad fahanteen qiyaasayaadu. Maadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.